wadarta guud ee ardada baasti ylinaayardayardada daarday gaaraysa koyo toban kun sagaal boqol saddaniyo lix arday ayaa u farhiisatay intixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee dowlad goboleedka koonfur galbeed kaasi ooay qaaday wasaaradda waxbarashada maamulka ilaa kontan iyo labo goobood ayaa lagu galay intixaanaadka oo wasaaraddu ay u qorsheysay kuwaasi oo ku kala yaala gobolada bay bakool iyo shabeelaha hoose ee koonfur galbeed tirada arday ee ku baastay imtixaanaadkaasi ayaa gaaraya kobyotoban kun sagaashan laba arday waxaana wasaaradu dhanka kale ay sheegtay in ardayda ku dhacda imtixaankaasi ay gaarayaan ilaa sadex boqol afartan iyo sagaal arday kaalimaha koowaad iyo labaad waxaa galay arday dhigata iskuulada ku yaala degmada xudur ee xarunta gobolka bakoolmy may ba ku diib naga tay lex kun sagaalan isiyeed sanadkanna may diib ku haytay tmiko kun sagaal boqo soddon ili tmikoka sagaal boqol sodon ili tmi ko kun sagaalan ilama e, yag gudubti e, waana may ku haayana e kun lex afar boqol konton i sada oo kuri e aar un afar boqo soddon i sagaal oo gabar e imtixaankaasay mayba ku hirtay saddex boqol afartan i sagaal ama ku dhiidii mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo lagu shaaciynayo natiijada fasalka sideedaad kana tirsanaa dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa dhankooda goobta ka hadlay oo fasalka siyedaad iyo fasale shaldumaybaiskoolaad meybyo mayb shaltaben geeka meybodanfaraxsaa mayboadamarlamaad iyo mar sadexaad intaada noo surun markhaati kanagana in arday maybah fasalka sdd maybaha qalanjibiye geeg maybtalank hambaliyahay aalan ma hambali ardaa mayb qalanjibid maybyan hambaliye madalamaadna ma hambalye wasaaradda walbarashooda oo sunuub aragahay mayb juhdi iyo dadaal maybaha dheerygelyahayta in tayland waala tayeenta walbarashada koonfur galbee soomaaliya runtii shaq iidan adagu ni may laraay liskadubrida may larahay amni shee la suga

وانا كان بليانا وحن لاي هاي هم بليو ارضايدا ما انتو قولي <applause> ستاي ايو كوا سنين ما انت لشاعية انتحانات كودا و لشاعين دونو وحن لاي هاي هم ليا وحن هم هاي والدين تقي <applause> معلمين ترونتي آدي اه دي تبعي محايا لاي انيقو هويان اهي معالينا وان قوا هويا دان ardaydana dhibay abaan ayagana itiaanka marky diyaariayaan marka intaba waxaan leeyahay guushiina maanta inti guuleysatay runti wadadii waxaa idin bilaabatay wabaaaamarka iha ala mayba le ambalyo guul gobmiaa markasana kofu galbeed ormud t walbaashada taasna mayba hadeiday waaaada walbarahaiydolaada sr farsamadii oo meelo berjoolka maamul le waiirkii wasiir naja kakalsonad ilakalsonad dowladiinka kalsoonada oo geegfaraxa sanaa qof walba oo misbonay dhalinyaradii geeg imtihaanaadkaas ku guuleysati waybaleenaa amay hambaliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed ibraahim aadan cali najah ayaa gebagebadii soo xiray munaasabaddaasi oo lagu shaacinayay natiijada fasalka siddeedaad ee dugsiyada dhexe ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ayadoo runtii kaashanaysa shaqaalaheeda khibradda leh eeu ugu horeeyo agaasimaha iyo tiimka kale ka hooseeya sidaas lamid ah wasiir ku-xigeenka iyo annagoo isku duuban ba ahaan waxaan dadaal badan gelinay in ardayda reer koonfur galbeed kii tuulo joogay kii degma joogay imtixaankan in fadhigooda loogu geeyo ilaahayaan ugu mahad celinaynaa waxay ahayd shaqo aad u dhib badan laakiin guusheeda maanta la wadahaayo oo natiijadii aan ku dhawaaqan intaa kadib waxaan rabaa inaan umahad celiyo oo aan u hambalyeeyo ardayda toddobaiy tobanka arday ee tobanka kaalimood oo ugu horeeya ka galay natiijadii imtixaankan ee sanadkan saddex ii labaatanka iyo afar i labaatanka waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiina waa wax aada u adag wax sahlan ma aha dhowrkii sano ee u dambeeyey ayay wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed qaadaysay imtixaanaadkan oo ka madax bannaan wasaaradda waxbarashada federaalka maxamed cali baaqo warbaahinta shabeelle magaalada baydhabo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay abaatan migabit beron ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah